بسم الله الرحمن الرحيم. داوودي يا شيخنا قيمه السلام عليكم ورحمه الله. بل كستو عاد نك داونيسن هاتن واحد كسو دواتن برنامج قاره اوان كوريسنينو افاينكا مامور غوبليكا دوحه شبيله اي غوبلكا هيران مدن محمد حاشي حسن ونوان كسولات سودان وكسو كالبحي صوماليا اي مالك لو كترسن قاره افريكا مدن حبيبنا ونكس حبيبنا ونكس مدن وحات حي أفاين كدولة مامو قبلت كا دو حدا الشمال قبل كهيران سعودان وقصو كلي بحسي دور ميلو دو كتر سن سوماليا إي غارد أفريكا با حاقو مهم سنة سعودان كا والله سعودان كي وحاقو مهم سنة أنا ماشي سبحان كسر من مامور قبل كاسور جباتوين بدن كتاقنائين أضارة بدن وهو بركعي بدخل لما ذين دقال له ونمان كي حق جركا يقوى ذان قبل كون نباتيوز كاكا جري ساعة وقيد أيام مدو سنة دي بركورة هيا نحوصة ميني مامول ومامول قبل ايضاح هل كاسو أباب المامول كي لغوصة مي قبل كي هيران قديسة مامول كاسي كتا شدين داد كي ري قبل شي ري هيران ايدو حدا شبه وبل كستاره markay isku afgartay inay ugu doortay madaxweyne sanad iyo bar ka hor halkaas ayaa ciidamada lagu sameeyay markay la doortay mudane waxaa lagu doortay halkaas madaxweynaha la yiraahdo magaciisa mudane Cabdifataax Xasan Afrax mudane Cabdifataax Xasan Afrax madaxweyne markay la doortay wuxuu dadaal u galay sidii uu gobolkaas uga xoreyn lahaay dadka xagjirka ah ee dadka ku dhameynayo sida ula socotaan dhibaatooyinkii 20 sano ka jiray dalka Soomaaliya waa gobolka ugu dhibaato badnaay ee hal maalin lagu dilay 78 qofood oo wasiir safiir aqoonyahan dhalinyaro gabyaay hooyooyin ugaasiyo imaamyo 78 people one day lagu dilay ayuu ahaa waxad goob lagu dilay ayuu ahaa una dhintay magaca dowladda qaranka Soomaaliyeed ayagoo shaqadooda ku gudanayo kabacdina wixii ka dambeeyay halkaas gumaad gabdho ha noqoto dhalinyaro ha noqoto odayaal ha noqoto caburis gobolkii dhibaatadiisi aad loo adkaysa waaye ayaa halkaa waxaa lagu doortay madaxweynaha mudane Cabdifataax Xasan Afrax odayaashii ugaasyadii iyo maamyadii iyo boqoradii iyo suldaanadii meesha deganaay oo reer Hiiraan ee qaasan dooxada shabeelle oo dhan ayaa waxa ku dhisay gobolka dhexdiisa kabacdii wuxuu madaxweynaha ololo u galay sidii ciidan iyo maamulkii dowlad ahaan loo abuuri lahay ayaan ka wada tashanay sidaa awgeed waxaan sameynay sida ula socotaama maamulkii ayaa la sameeyey ciidankii baa la sameeyey hubkii baa loo galay tiginkadii baa loo galay halkaa ayaa biiskeedu ka bilaabmay muddo sanad iyo bar ahaan dagaal ku jirnay aan soo joognay intaan waa tegaysa ula socoto waa imaanayay sababta aan u tegay maadaama aan ka tirsanahay maamulka aan dadkii madaxda ka ahaa maamulka ka mid ahay shirarna waa u tegaya geeska afrika maamul ahaanna waa tegayay marka socodkaygu horta hadda jeeraada waa meesha uu ku badan yahay mudane maxamed xaashi xasan sida adigu aad la socotid annaguna aan la socono maamulada gobollada ama dowlad goboleedku aad buu u farabatay oo ciddii maamul ahay ciddii kale dadkii way ku jaawareen way kala garan laayeen ciddii maamul ahay cid aan ahayn waa lagu waaba farbi inaa fartan iyo dhowr baa la marayaaba idinku ma maamulkiin haddaad soo koobtid ma waxaa istareyna fartankaas maamul iyo jiro ha ka harina mise wax la taaban karaad ummaddu u haysaan idinka wallaahi horta waa runta soomaalida hadda kelmad aad tiri weriyaa tahay dadkuna soomaalidu waasa oda aftaqaan waxaa lagu wada hadlaa af soomaali waa dalkan haddaad dibadda ka joogtay haddaad gudaha joogtay soomaalidu wax yara way sug tahay annagu maamul ha ka harin haddaan layihi mala maamula laga sameeyo koonfurta maamulka ugu horreeya ayaanu nahay markii laga saaray Puntland maamulkii iyo Galmudug maamulkii ku xigay ayaanu nahay haase maamuladan sheegaysa dad dibadda joogo oon dalka aanan imaanin oon gobolkay sheegayiin aanan weligood tegin ee markay wadanka Soomaaliya ama Geeska Afrika yimaadeen Nairobi ku soo degaa xamarka ugu badan oo 17 diyaarad ka raaco ayay u badan yihiin
أنا وسام خوشي ما ممكن إنه معه ما أمر ده كارني أمي إذا عك هذا لا أنا ب بأمر بوصل وهذا معه ما ممكن إنه ما أمر رهيلان أي سمستين تحجوجو قبل كجوجو عيلان له عيلان كاس دولة ك ااا هاي كم كور قبته دولة هديس كأنه كور قبعة مديهين حد يرتاح نفتي كده إيجاد أي أقاصن تاعي سيدا بودلان يقل مدوب أي لما نحنو وتعي مدرع محمد أدو مرك أنتي أرجوك قبل كهيران مرك قبل كهيران إنه تبغوا حاكي ترتين كجري على راهو أبو قال الله سوء أمن حمى يوهيلا ما ملكين محو قبل عن المجتمع مش كنا أقبطي ما ملكين حد سمى كتل يا وسيدي إذا بعاصمة على راهو قبل كهيران مقالة بردويني المرد يدور الفريق هذا ماشي هيك إذن محاكو كل سنة مسوا حبا أقول لنتين أنا وضعي سكرتان هيران أنا وحبو من دمين وحبو مكرليني ري هيران أما ري دو حدا الشبيل لا تتخول ده شيء أيو كرف الإصان ودليل دو دي وقاسي دو دي أقوي هنو دو دي سفير دو دي وزير دو دي لقول لا هي أيان أترنى أيق أيان نو يري أيق أيان ما مر كده استي هدي أيسن أيو كده سله إنه مثلا أنا وسكت صوم العونية وأنا عندي هلاي قبل كله يقول لي شيء حرمتي سوا قبل كا سيدا دكتور مركز عندنا قلنا لسمي أو ما هو كلا دي سايل أو دو حدا شمال له هيران دو حدا شمال أنتوا كم يوم أنا ما كي حكير كا هاستي وحن كل سنة ما هو كلا وده سكال بير ويحكي كده هذا نوح دقيا هاي إيربورك مقال له أفكي سايا حرمتي ساعة دتكو حواي دبا تودي سكو بضتي أنا هو قوي الصعود بأنا هيني سيا وحن كسوق عندنا تولوين بغن أو جوا كم يدور حريسين هاي دتكو هذا مقال له كان ليكتان حرن مدودة صعدته كان دمبين تيا صعدته واحد يبعتا حرمر مؤوي أو ما مركز اسمه وحرمر هين أم كينين وأنا كسر ما شاء الله مدر يعني على هو تطبع لما حاوك هذا بنا هي شاشة هاتك أم وكتب ملايين في الصومالية وكتب ونسان محا وحلا تابن كروات وما تقول شيء كتا أو إذن كا وما تقول هي أبهن إسكولا إسبتالو ودوين يعني نرش مجتمع إن لقد بسوء الله خرمايو وحلا تابن كرو ما ملكيني أو شيء كتمجر المجتمع عادول هذا وأنت وكيه وميدا كنور لا تابك المشي كتاري عادي مركع تاسكع حلو وما في عينين تذكر بين الأشياء أنا ما ملكين السنة دي برا يدو بسيهم ليه هيران وحن أصلا إن الهاجر ما مل إذا أجيهين إكو إذا كوبيهين أو عيدا كودو بسيهم مشارع قاتان أو وهو هوايسن اي نيد كليهين اي كود ليهين او امني غودي اي وخودي اي بابورتودي تيكن كودي بعوسن كود امان غلي تانا اسكولاد اي وخا مغالدا عاصمه دولت دخ كتنيس ايا دوغتahay نوك حنجي كا ودين عن دولت اي هاست دين عن اي هاست انا انا دولت كا وودير او ما مريرا ايا انتا قبلني وحن وين مين ولا قالا وحاسون الجدول كاسنا أما بلان كاسنا وهو بدك سيها مدر محمد دينا سياسة وهذه عن فرت كوفي غنبا دولة تكون الجاكة دولة هذا كتالسو بقال هذا مقدشو إمام الكين محاحيرو كده حيا ما كم ديا وحيا بعد كده حيا نات هذا قالوا قدونا تان مرة دي ما نكلوا عن فلا يلو إمام الكين قال كسو كريني محايد كسعيدة دولة ده حيوة والكا كجرتا ورتو محوما لينا يا دولة ده حي لما دعونا كي يا مدانا شيخ شريف شيخ أحمد رضي الله هو أنا الدولة ده ليه هيرا عندنا هاي قبل كجري سين بيري قول انت الدولة ده عيام الله أنا الدولة ده مدي ديني ودولة ديني ولي قلنا مدي الدولة ده كسور جدنا لكن حقيقة ده مرحبا نقول شيخو annaga hiiraan ahaan dawladda Soomaaliya ee qasatan mudana sheekh shariif sheekh ahmed oo madaxweynaha ka yahay goobalka kaliya ee u baabay madaxeeda ayaanu nahay aqoonyankeedi ugaasadeedi wasiiradeedi safiiradeedi ayagoo ka shaqeynaya danaha dawladda si awgeed xuquuqday ku lahaayeen ree hiiraan ama dooxada shabeel ee ku lahayd dawladda weli kama hayno waa maxay xuquuq laakiin annagu hadii jeeraale dawladda waynu ayidsannahay ciidan keenu waa ayidsan yahay وأنا أمسنا هاي من الديني ما نقول ما هايو وهذا هذه الصومالي أم بقى يا كويلي ما كانت عاصمة تكتين الصومالي يا كويلي وحي السعودي مدعوينها دو هذا الشمال مدنى عبد الفتاح حسن أفرح
waxa kaloo naga horreeyey madax ka mida maamulka oo hor usii joogtay caasimadda sida wasiirka cadliga sheekh cusmaan waxaa kaloo joogay wakiilka jooga caasimadda ee ah muuse ciyow waxaa joogay master garabey raggaasoo dhan waftigaasaan ahayn maxaa isla meel dhigteen waxaanu isla meel dhignay in danaha shicibka soomaaliyeed uu kow yahay khaasatan danaha shicibka reer hiiraa maamulkaas inuu iyadoo laga midaysan yahay mar alle markii magaalada lasoo galo in xog oo maamulkaas laga wada tashto sidii hawl walba loo dhisay iyadoo lagu wada dhan yahay loo sameeyo xubin walba qolo walba waxay ku leedahay maamulkaas ama ay taageero ay ku leedahay ka qabsato nabadgelyadii iyo horumarkii iyo iskuulladii iyo ceelashii iyo isbitaaladii oo gobolka ka burburayna dib loo soo celiyo mudane maxamed inta badan dadku indhahooda waxaa ku dhaco oo ama qofka soomaaliyeedba mas-uul kasta oo meel markaa uu ka muuqdo ama maamul goboleed ha noqdaan ama arrimo kale ha noqdaan in uu etoobiya soo ziyaarto maamulkiina marna ma ziyaartay etoobiya taasaan kaaga hadlo maamulkeena etoobiya waana joogna waa tagnaa xiriirna waa naga dhexeeya waayo soomaalida hal kelmad hortaa iska dayso kelmadda la yidhahda etoobiya etoobiya diriseenuna kalama maarmayno ayaduna agama maaranto annaguna kama maarano etoobiya inti meesha ka guurto ama bakistan soo degaa ama soomaaliya intii ka guurto bengaal meesha uu soo degaaya maayo waa su-aasha qasban canu waaye dowlad kasta ama siyaasad kasta shicibka soomaaliya hal midaa ka waalinaya etoobiya annaga xornimadeennaanu leenahay soomaaliyan nahay qaran jiraan nahay dowlad jirtaanuna aynana dowlad jirta waay siyaasad ahaan geeska afrikaan isleenahay xiriiraan isleenahay baabuurka ka soo baxa xamar ayaa sababa tago kaka soo baxa sababa ayaa xamar tegaayo calaaqaad shicibka soomaaliga ee hadda markaa saamulkaaga soo qaada masrcadi anigu etoobiya waa tegay sharar badanaa kaga qayb galay shicibka soomaaliya mugay baara ka hadlaayeen iyo fadhikudirirka ayaa la yidhaha etoobiya etoobiya jaaliyadda soomaaliya ee 20-kii sano soo qaxday waxaan jeclahay markii laga dhaafo sacuud carabiya iyo london laba meeloodo la yidhahda jaaliyada ugu badan yihiin waa etoobiya ama lamid waa ama waa ka badan tahay beecmeeshtaray ku haystaan businessay ku wada furteen xaafado dhammaa la siiyey magaalada ninka etoobiyaanka habkay u socdaa uma soco kariyo xornimay ku haystaan wax ka hadlaysana ma jiraan saa awgeed qadarin waay annaga shicibkaas shicib aan walaalanahay waaye wixii siyaasada dowladaanu leenahay ayagana dowlad waay madaxweynaanu leenahay madaxweynaan leenahay xornimada annaga nama haysa mudane waxaa jirta inta badan tan iyo burburkii soomaaliyaba ummadda soomaaliyeed waxay ka shekaysaa jagooyin in la helo jago ama xildhibaana laga helo ama jagooyinkiyaa lagu waashtay adiguna marlbadaan hoos kugu dhigo madaxweynaha gobolka maamulkaasi cabdifataax waxaa la sheegaa inaad ku dhow dhowdahay marna adigu marka ma usoo bandhigtay bal jagadaan afhayeenimada in lagaa bedelo oo meel kaloo la gaari karin asag inuu kaa sarreeyo muyo marna ma soo bandhigta adiga adoor alle ah weli good oo su-aal fiican ada weydiisa horta kuweshinkaas waa aada mid loogu baahan yahay marka kaaga soo qaada daydaan ku daba dhigata madaxweynaha waa runta haddadaa u haysa inuu jago ku leedinayo sida alla socotaan ama soomaalida ogta ama siyaasiyiinta soomaaliya ogyihiin madaxweynaha dooxada shabeelle waa 31 jir aada uu igu weeraya nin dhalinyara mutacalima wa jago haddii la yidhaahdana meesha soomaaliya dowladda hadda jirta ka joogay waa la ogyahay dadkuna way ogsoon yihiin waa ka soo tegay geed hoostiisa uyuu imiday dhaqaalihiisa uyuu geliyey umalagelin jago ku yaal wuxuu ka u yimiday dalkiisii iyo dadkiisii iyo dadkiisa ku baaba'ay meesha aniga sidaa ula socoto sacuud carabiyaan deganahay muddo 30 sano ah waad ogtaa waa iga warqabtaa masrcada reer sacuudiyaan salanahay sacuudi nolosheeda iyo beeskaygii isagoon ku dhisanahay waa la socota wixii oo dhamaa inta iska dhaafa ayaan baxay waxaan tegey inaan ka qayb galo maamulkaas oon gobolkaas sidii lagu xoreyn lahaa dadkaas dhaqaalada iyo dhibaatada looga bixilaaya iska dhaaf maamul jaga tan ka sarraysoon hele tan naftigeeda ayaan rabaa ninkii diyaara inuu ku wareejiyo anu wax jagaa ka maro muhiimkeenu waxa waaye
dadkaas in loo shaqeeyo aad iyo aad oo maasan mudane ugu dambeyntii maxaad u soo jeeday ummadda Hiiraan? Ummadda Hiiraan awal waxaan u soo jeedinaa ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan ummadda Hiiraan. Awal ummadda Soomaaliyeed ama qaasatan shicibka Muqdisho ee Soomaaliyeed xamaran keenay ayaa halkan mahad ugu celinayaa siday Soomaalinimada u muujiyeen. Dowladda wax kama saarina, shicibka ayaa iska saaray nimankaas, marka shicibku way dhibtoodeen. shicibka Soomaali waxaan farxadii oon soo ogaaday intan soomaray Soomaali ninkii isku dayi lahaay ama u qarsoonay inaan shicibka Soomaali wax dambo beenaho loo sheega aysan jiri karin. dowladnima ma ogiye, qabiilaa lagu tusmay, jabhadaa loo soo sheegay, maxaakiimaa timiday, diinaana timiday. shicibka Soomaali waa bislaaday, beenuhu waa ka dhammaatay. ninkii rajo ka qabay inuu mashruucu kale la yimaado oo dowladda ka baxsan ha ku lugoyin. shicibka Soomaalina maadaas ayaan u celinayaa. waxaa igu haray reer Hiiraan, qaasatan reer Hiiraan waxaan u sheegayaa meel kasta ay joogaan, ama dalka ama dibaddiisa, gobolka Hiiraan waa dhibaataysan yahay. gobolka horumarkiisa laga shaqeeyo. ninkii doonayo abaara buxun ayaa ka jiro, xoolihii baa ku baabay, biyo la'aana ka jirto, dhibaatooyin ba caailooyin waxaa jiro oo geela hoostooda ku baabay. reer Hiiraan waxaan idiga codsanaynaa, haddii aad doonaysaan inaad dadkiina wax u qabataan, maamul aan beer ahayn oo beeraha Hiiraan ku magac tirsado dhan ka kooban yihiin ayaa jiro, ciidan uu leeyahay meeshii hataa ay joogaan, awood ku gaarsiin karaa dadka reer miyiga macaawinooyinka inaad ku soo hagaajisaan. madax uu leeyahay isla madaxweynaha kalento, ciwaankiisu waa haysataan. aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. kaasi wuxuu ahaa afhayeenka maamul goboleedka dooxada Shabeelle ee gobolka Hiiraan oo qaabilsan arrimaha bariga dhexe, mudane maxamed xaashi xasan oo suudeeda magaalada Jidda, kadib markuu kasoo laabtay socdaal dheer uu kusoo kala bixiyey Soomaaliya iyo Itoobiya. iyo anigoo cali kuu soo idinla socodsiinaya barnaamijkan gaarka nabadgelyo.